xilli horumar ballaarini oo dhan kasta laga dareemayo magaalada laascaanood sida waxbarashada caafimaadka iyo weliba soo celinta bilicda magaalada laascaanood oo ah midda ugu muhiimsan magaalada laascaanood waxaa markii u horreysay si rasmiya looga hirgeliyey shan waddo oo laamiya iyadoo magaaladu ay leedahay laami dheer oo isku xidha badanaa gobollada dalka dowladda hoose ee degmada laascaanood oo kaashanaysa wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa kadib samaysay waddooyinkaasi waxay ku xidhay layrarka ku shaqeeya tamarta cadceedda kuwaasi oo noqonaya abid markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo waddooyinka magaalada laascaanood iyagoona qayb libaaxle ka qaadan doona soo celinta bilicda magaalada iyo ammaankada markaad xilliga habeenkii aad dhex marisid suuqyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada laascaanood waxaad dareemaysaa inuu jiro sawaxan xooggan oo ka jira suuqyada iyo ganacsiga magaalada laascaanood waa kan jawiga habeenkii ee suuqyada magaalada laascaanood waxaad kale oo dareemaysaa markaad dhex gasho shawaaricyada magaalada laascaanood inuu jiro ammaan buuxa iyo dadka oo si nabadgelya u dhex maraya dadweynaha ku dhaqan magaalada laascaanood ayaa si weyn u soo dhoweeyey hirgelinta layrarka ku shaqeeya tamarta cadceedda iyagoona ku ammaanay maayirka degmada laascaanood waxqabadkiisa muuqda muddadii koobnayd ee uu xilka golaha deegaanka hayay waxaanu ku mahadnaqaynaa waxqabadka muuqda ee ay ku tallaabsatay dowladda hoose maayirka iyo xoogayuhu waxqabadka ay ku tallaabsadeen baanu u mahadnaqaynaa haddaan nahay bulshada ku nool gobolka soo waayo ilaahay mahaddii weeye maanta caawa haddii aanu leerkaa hoos maranno waa leerkii ugu horreeyey aanu aragno intii aanu dhalaanayba mayirka iyo dowladda hoose oo soo dhoweynaynaa laamiga inoo dhiseen iyo toolka inoo xidheen annagoo kubadda ku ciyaarna maalin walba oo ka faa'idaysanawadooyinka xidhnaa maayirka ayada iyo golaha degaysaaslaamna wadooyinka gobolka sool markii hore magaaladu waxay ahayd security line ba odiga arkaya magaaladii irbada dhulka ku dhacda la qaadaya aad bay dowladda hoose maadaama ay nabadgelyadana qayb weyn bay ka xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada laascaanood oo habeennimadii xalay booqday waddooyinka laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya tamarta cadceedda ayaa socod dheer ku maray shawaaricyada magaalada laascaanood iyagoona baaq u diray guud ahaan shacabka degmada laascaanood sidii ay u ilaashan lahaayeen leerarkaasi isla markaasina ula shaqayn lahaayeen cid kasta oo horumarka bulshada ka shaqaysa halkan aan hoos taaganay waxaweye waddadii dhakhtarka ee la sameeyey haddii aanu nahay maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta oo iskaashanaya waxaanu ka hirgelinay degmada laascaanood baalayaashii solar systemka ku shaqayn jiro aad arkaysaan wax badanna ka qaban doona bilicda soo celinta bilicda degmada iyo ilaalinta nabadgelyadaba waxaanu shacab weynaha ka faa'idaysanaya degmada laascaanood nooga baaqaynaa in ay ka faa'idaystaan waxaan kaloo halka fariin baaqa uga dirayaa booyadleyda ka cabanaysa cashuurta biyaha ee saxaafadda maanta ka hadlaysa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad meed ogeysiinaynaa cidna looga hamran maayo cidnana laga baryi maayo cashuurta degmada lagu horumarinayo waana wax sharci loogu leeyahay biyaha in la cashuura awood degmadu ay leedahay ama u cashuur inay qaado xaq u leedahayna aad caawa taaganahay waddooyinka halbowlaha waa magaalada laascaanood oo aanu ka hirgelinay solar systemka annagiiyo wasaaradda tamarta iskaashanayna taas oo bulshada ay aada iyo aada ugu baahnaayeen magaalo aan layd lahayn ama baalayaal lahayn magaalo maaha aada iyo aada waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka reer laascaanood caawa waad aragtaa waxaa ka faa'idaysanaya dhallinyartaas iyo jiilka soo kacayo kuwa ka dambeeyaba waxaan leenahay dadweynuhu waa inay ilaaliyaan solar systemka waa in aan cidi dhibaato u geysan waxayna wada anfacaya mar walbana waxaanu sii wadi doonaa inaanu kuwan iyo kuwo ka badanba magaaladaanu gaadhsiino si magaaladu wada ifto taasoo ka qayb qaadan doonta quruxda xagga amniga wax kasta mawlid cali telefishinka caalamiga star laascaanood